gargaar ka yimid iskutashiga shacabka gobollada faafan iyo jarar oo isugu jira raashin iyo sidoo kale ari gaadhaya 814 ayaa soo gaadhay magaalada Shiniile. Raashinkan oo loogu talagalay in lagu caawiyo shacabka ka soo barakacay colaadda galbeedka gobolka City ayaa walaalaha faafan iyo jarar ugu deeqeen si ay uga qayb qaataan gurmadka loo fidinayo shacabkaasi la soo barakiciyey. Waa kan mudane Cabdixakiin Maxamed oo waday hal gaari oo raashin ah oo ka warbixinaya deeqdan ka timiday maamulka magaalada Dhagaxbuur. Halkan magacay waa Cabdixakiin Maxamed Xasan Nuur. Waxaan wadnaa raashinkii dadkii walaalahan ahaa ee barakacyaasha ahaa aanu ugu deeqnay koonsalka magaalada Dhagaxbuur shacabkeedu ay ugu deeqeen waka galbeedka gobolka City ay ugu deeqeen walaalaheena barakaca dhibaatada ku dhacday. Waa aad baan uga xunahay dhibaatada ku dhacday. Wixii dhintay Allah u naxariisto, waxaan oo la Allah u boogadhayo. Waan garab taaganahay hiliho, waan la garab taaganahay walaalahanada Soomaaliyeed dhammaan meelay joogaan. Waxaan leenahay Soomaalidu ka soo qayb qaataan. Hadda intana waa bilow, wareegyo kale oo farabadan baa imika soo diyaarno oon soo qaadaynaa oo maamulka magaalada Dhagaxbuur gudaheeda ah, degmooyinkeeda, gobolka Jarar, aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Jarar iyo magaca gobolka Faafaneedba. Waxaan ku dhammaantana waxaanu tafaa u xaydinay had iyo habeen usoo jeednay una taaganahay inaan walaalahanaga Soomaaliyeed ee ku barakacay galbeedka City inaanu isgarab taagno. Haddana waxaan ku wareejinayaa odayaashii tirada raashinku waa raashin bariis, baasto, sonkor, saliid, daqiiq, dhammaan wixii bini'aadamku cunayo dhan ba ihtimaadooda ka kooban yihiin. Marka waxaan ku wareejinaynaa walaalahana oo halkan jooga walaal soo dhawaada ku rajeynaya raashinkii waa kaas. Adin asalaamu calaykum. Sidoo kale waxaa uga mahad celiyay deeqdan ka timiday labada gobol ee Faafan iyo Jarar, guddiga deequruyaasha u qaabilsan oo iyaguna uga mahad celiyay deeqdan ka timiday walaalaha ree Faafaneed iyo Jarar, islamarkaasina sheegay in ay Ilaahay ugu buuxin doono miisaadka xasan. Walaalaha magaala ismaamulka magaalada Dhagaxbuur waxay oona soo gaarsiiyey deeq raashin ah oo isugu jirta raashinada noocyadiisa kala duwan: bariis, sokor, baasto, daqiiq, saliid, timir. Ayaanu maanta halkan kaga guddoonay raashinkaas oo aad aragtaan oo gaadhigaas senotragaa saaran oo tiradiisu ay dhan tahay 200 oo kintaal marka la isku geeyo. Walaalahayo aad baan uga guddoonay, aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allaha u saaro. Waa hiil walaal, walaal kuu hiiliyey oo iskaa garab taagay oo waxa weeye wax la kala gartaa dadka marka mudqaadhaar dhiba ay kugu dhacdo ayaa nin waliba kaalinta uu joogsada mudqaadhaar la gartaa. Marka aad baan ugu mahadinaynaa mudqaadhaar walaalaha reer Dhagaxbuur iyo guud ahaanba mudqaadhaar waxa weeye gobolka Jarareed. Waxa weeye kii u horreeyey maaha shalayna waxa weeye waxayna soo gaadhsiiyeen raashin iyo ari gobolka Faafan iyo gobolka Jarareed. Ari tiradiisu uu dhan yahay 840 neef bay na soo gaadhsiiyeen, iyo raashin 881 kiish shalay bay na soo gaadhay. Maantana mudqaadha qaybtii labaad oo 200 oo mudqaadha kintaala ayaa na soo gaadhay. Wareegyada kalena mudqaadha saasay isku daba socdaan. Aad baanu ugu diirsanay, jazaakum ullaahu khayra aljazaa baan leenahay. Bismillah, alxamdu lilah, asnaau lilah, salaatu wasalaam calaa rasuulilah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad leh, mahadda koowaad ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa walaalaha yada noo damqaday ee gurmadka istabajooga ah maaragtay noo keenay. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa isku damqashada Soomaalida maaragtay maanta isku damqanayso. Ilaaha waafajiyey, wax walba waa waafajin Ilaahay. Ilaahay baa waafajiyey inay maanta dhibaatada Soomaalida maaragtay ay ku dhacday ay isku damqato oo isku gurmatay. Waa mahad Ilaahay loo celiyo oo Ilaahay baa fahamsiiyey. Mahadda koowaad isagaa leh. Mahadda labaad waxaanu celinaynaa walaalaha iyaga maaragtay noo damqaday ee dhibaatadii nagu dhacday ee xasuuqii arxandarada ahaa ee ka dhacay maaragtay goob magaaladii Garba Ciise ku dhacday. Walaalaha iyaga nooga soo gurmaday ee nagu garab taagan
ee hedeliga hantiba nala garab taagan iyan ma hadda labaadna u celinayna ma hadda kadib waxa weeyaan waxana waxaan ugu duceynayna ilaahay khayrun u siiyo sidoo ne haaji igoo reeyba u yiri miisaad miisaanka xasanaadka ilaahay inuu ugu daro walaalkana oo naso gaarsiyay oo hadda nala waxaan leenahay ilaahay baan ma hadda u celinay walaalahayna waan u mahadnaqnay ilaahay garabkiina ha galo aan wayna isdaba socota waana sida uu sheegay oo waa suurkii labaad waa markii labaad ee maartay ay na soo gaaro shalay inta uu haajigu sheegay 814 neefo aria aan iyo muxuu ahaayay aan 818 kiisho raashina iyo na soo gaadhay maanta gaari 200 kintaal sida oo sokor iyo bariis iyo baasto iyo maartay ya taqiiq isku gujira ayaa imika gacanta uu no soo galiyay Cabdi Xakiim marka waxaan leenahay labada gobol ee wali wax na soo gaarsiisay ducaan u direyna ilaahay khayr haseeyo shacabka walaalaha naga inta guud ee dhanba godke kelalka soo wada jeedaba waan u duceynayna laakiin waxaan ducada ugu sii horeysiinayna labada gobol ee noogu dhow ee gurmadka degdega ah waa faafan iyo jarare ee sida degdega ah wax noo soo gaarsiisay ilaahay maaragtay khayr ha ina siiyo waa sidii jaarka uu isugu dhawaabay noogu gurmadeen waxaan leenahay ilaahay khayr ha ina siiyo shacabkii laga soo qaadayna ilaahay jeebkooda ha buuxsho ka hantid baxshay maartay hantida dhig kale baxshayna ilaahay xoolaha u barakeeyo ka lacag baxshay ilaahay lacagta u barakeeyo waxaan leenahay maaragtay waan iniga mahad celinayna ilaahay khayr ha ina siiyo annaguna ballan buuxa waxaan ku qaadayna dadkii dhibaatadu ay ku dhacdeen soo dirteen inaan toos u gaadhsiino oo ina gacmo kala gelin ayaan ku ballan qaadayna gudahaan deeqdan ayaa waxay hordhac u tahay yabooh loo yaboohay dhammaan gobollada inay soo caawiyaan shacabka lagu dhibaateeyey xasuuqii ka dhacay magaalada Garbaciise iyo guud ahaan shacabkii laga soo barakiciyey galbeedka gobolka City.